انجينير فيصل علي حسين فيصل علي ورابي قدومبيا حسبي عدالات يدريال كيوعي ايه وحو قيبك ميد ورباين دو وربحية كل النايهبي نمدي حاليها قاتين مدعوينها سومالي لان سدح دي حسبي قران ايه صيدو كلي سدح دي مدعوين وكحيقان يهري سومالي لان سومري كلان كاسيو كرد عي حرون تقصري كمدح تويد سومالي لان ايه وحو شاقين اي سوق من قابيين وكلان كاسي سدح دي مدعوين يهري سومالي لان سومري انتي كلان كاسي سعودي وحال لغوض هاللي حالة doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka 2019 sidii ay uga dhici lahayd guud ahaan dalka Faisal Cali Waraabe oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi kamid ahaa xalada oo aan qaadin alxamdulillaah ilaahay mahdi weeye waxa ka soo shaqeeyay dad reer Soomaalida oo dareenkoodi iyo magaranaysa ee waajibkoodi wadanimo muujiyay oo bilaabay inay isku soo celiyaan fadhiga ee magaranaysa kala ee dhicisoobay sadax xusbi madaxweynuhu wuxuu ogolaaday magaranaysta ay gogashi ilaahay mahdi weeye waxaan ka hadalnay yani qiimanta qiimaha ay leedahay maanta doorasho inay dhacdo oo ay ugu dambeyn 2019 waxaan ka falaqeynay inay magaranaysta ay adduunku noo keenay digniin ilaahay haday 2019 dhici weydo doorashadaasi inay Soomaaliland arinteedu noqonayso arin la ilaabay waxaan qiimeynay shacabiga oo u baahan inay dad cusub doortaan baarlamaan cusub doortaan dawladda cusub doortaan dadku baahay inuu isbeddel yimaado waxaan u sameeynay magaranaysa si qabiyad u yaraato loo baahan loo soo celiyo dhaqdhaqaaqii iyo xusbinimadii si umadu ay u midowdo oo qabiilkan dusha ka fuulay qaba ee magaranaysa sumcadeeni laga baxo oo issues lagu hadlo oo dadka loo midoobay wadka loo midoobo waxaan tusaalnay in maanta cadawgeenu aad iyo aad u yahay oo xoogan yahay magaranaysa qoloyin kaba dhigteen siyaasadooda koowaad si Soomaaliland loo magaranaysa majaxabin lahaa taa waxaan iska celin karnaa inay inagu markeena gudihiina aan medeyno waxaas oo dhamaan ka soo tusaalnay waxaan isku wada raacnay alxamdulillaah rabbil caalamiin inay ay doorashadu bidni lahi kariim inuu ilaala kaashanina 2019 dhacdo laba inuu wixii magaranaysa caqaba ee hortaagan ee u baahan tignika in la dhameeyana inaan iyadana aan wada hadal soo celino loo sameeyo timeline waqti ay ku dhamaadaan arrimaha laga baaran diglaa laguna xalin lahaa in wixii inta hor yimaado dhana wada jir looga dhameeyo ayaanu iyo qalbi wanaagsan yaanu ku heshiinay marka hadda kubaddu waxay saaran tahay in bulshada caalamka bulshada caalamka waxaan leenahay anuu xilka waxa soo baxaynaa wa socodsiina billahi kariim idinkuna xilkii naga soo baxa dhaqaalihii waa ina bixistaan aad bixin jirteen oo Soomaaliland la ilaaliyaa sidii u kor laheyd dowladiyada aan bilownay waa in u noqoto tusaale inta kale geeska Afrika oo noqota ayaanu ku boorinayna arrimaha laga wada hadlayo waxa ka mid ah kuraasida qaybtoodii bay ka mid tahay waxa ka mid tahay commissionka wixii laga yeelaha waxa ka mid tahay xeerka la sameelaha waxa jira magaranaysa timetable kala sameelaha waxaas oo waxaan doonayno inay tani waa bilowgii mar haddii aad waqti qabato tirid aad doorasho aakhirka sanad ka dhacdo waa in wixii hor yaalo wadadii loo mariyo dhana aad dhaqanta ka gurta magaxaas ka mid tahay insha Allah waanu ka dhamaan waanu ku heshiinna insha Allah Xamse Jam Hussein Xamse Wuu Star TV Hargeysa.